iyadoo meel wanaagsan ay marayso doorashooyinka dalka gabagabana ay ku dhowdahay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay shacabka Muqdisho soo dhaweeyeen hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay u qaaday dhinaca doorashada, gaar ahaan doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashooyinka dalka way bilaawdeen, sidii aqalka sare oo kale maamul gobollada qaar way soo dhammaystireen, sidii Puntland oo kale maamulada kalena waxba u dhiman. Niir Shabeellena waa rajaynaynaa in isbuucan ama maalmaha gudihiisa insha Allahu ay dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa doorashada inay noqoto doorasho furan oo si sax ah oo nidaam ah oo lagu tartamo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ama aan halkan uga soo jeedinayaa inay midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo diinta iyo walaalnimada marnaba aan lagu kala tegayn doorashana ku kala kaxaynaynin, wax kalena ku kala kaxaynaynin. Midnimadu ay tahay wax wada dhalasho ah oo Ilaahay nagu wada dhaliyey. Run ahaantii dhanka doorashooyinka waxa waaye meel fiican ay marayaan. Waxaan jeclaan lahayn in madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyadu meesha wanaagsan ay soo gaarsiiyeen ay kasii wadaano. Horta waxaan hambalaynayaa marka koowaad heshiiskii uu garoodeenka ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ee uu isugu keenay in Cabdi Xaashi iyo Prime Minister ku-xigeenka, taasan aad iyo aad u hambalaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah doorashadu inay u dhici doonto sidii loogu talagalay, maadaama annaga horta taayadii la xaliyeyna aad baan ugu faraxsanay. Ra-iisul wasaaraha qarankana waan balyadana Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu xilkii loo igmaday si fiican markaa u soo dhameeyey. Inta dambena insha Allahu tacaala si wacan buu kale u dhamay doonaa maamulada dhimanna waxaan leenahay naga soo dadaji. Deegaanada maamulada dalka ayaa gebi ahaanba lagu qabtay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle oo isna saacadaha soo socda la filayo in lagu dhawaaqo xubnaha musharaxiinta ee Hirshabeelle ku matalaya dowladda Soomaaliya. Waxaa sidaasi oo kale marka lasoo idleeyana la gudageli doonaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahin City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.